محمد علي جامع بغر وكان من قويان كدقمنا بلديقة أي حسف رسوكو جرا قوريا قرب عرو حقوق على نقشا وكوي من دقمنا بلديقة كاترسان قبل كاتوغدار وحونا انتو يكو قد اجري سفر كيسا وعاكتا ديقاي وكرمير حقوق على نقشا وكو تقاي قوبك الدوان ويكمل هايين ريكبيوت كي دوان لغاية رقلية دقمنا بلديقة دوكسي كسرية إنسا وينسا كدري سكول دوكسي كواسي دقمنا بلديقة مجاهدات سلبان محد كابن عباس يوليب قوريا مرتد degmada Bilodige waxaan dhamaan ba goobahaasi kala duwan oo tagay ku soo arkay baahiyo kala duwan oo ka jira een hadda waxa garabkayga fadhiya een maxamed cali jaamac bagar oo kamid ah qoyaanka degmada Bilodige een ugu horeen maxamed soo dhawow een maalmihii dambeeyay waxaad safar shaqo ku joogteen degmada Bilodige bal safarkan aad ku soo gaadheen degmada aad ku joogteen degmada muxuu daaran yahay een axmed walaal een hadii aan safarkayga kaageero warramo een safarkaygu wuxuu ahaa safar niman dhalinyaro ah oo akademiga ay ugu soo kicitimeen deegaanada Bilodig adigoo ama degmada Bilodig safarkaasoo nuxurkiisa ama wucdiisu ay ahayd xogal noqoshada baahiyaha degmada hadday tahay waxbarashada dugsiga hoose iyo kasaraba hadday tahay maxaadida diinta hadday tahay caafimaadka hadday tahay dawladda hoose iyo qaabka ay u shaqeynayso hadii ay tahay riigii degmada dhowaan laga dhisay iyo qaabka u shaqeynayo si guud haddaan kugu soo koobay axmed walaal hawsha xogogaal noqoshada degmada iyo baahideeda ayaanu soconnay degmada Bilodige aan joogno waxa ay miisaaniyadeedu ahayd markii xisbigan ama xukuumaddan dalka qabsatay miisaaniyadda ama budgetka degmada Bilodige wuxuu ahaa 120 milyan iyo wax ka badan 3 biloodkii maanta oo ay joognoona waxa weeyaan dhowr 40 milyan 3 bilood miisaaniyadda ama budgetka dawladda dhexe u qoondeeyso degmada Bilodige marka waxay cadeyn u tahay degabiska xukuumad ahaan ama xisbi ahaan kaga yimi deegaanka iyo duruufta deegaanku la nool yahay sida aanu xisbigu ama xukuumaddu aanay xil iyo awood iskaga saarin waxaan jeclaan lahaa oo aan su-aasha ku soo ururin lahaa xisbigu deegaankana isaga ka tegay annagana isaga naga waa yahay ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad halkan ka diraysaa axmed walaal fariintan diraya waxay tahay kow degmadan Bilodige waa degmo ku suntan dahalgankii waa degmo ballaaran oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn marka laga yimaado degmada Burco hoos yimaado gobolka Togdheer degmadani waxay dareemaysaa ama ay la tiicaysaa ama ay la dhitinaysaa baahiyaad fara badan haddii aan baahiyaha midyo laba isdhaahdo xukuumadda halkan dawladda ka jirta uga far waxaa ka mid ah kabkii dawladda hoose oo aada u yaraaday waa kow laba waxaa jira halkan xarun caafimaad baa ka jirta ama hemsage waxa la yidhaahdo hemsagekaas wuxuu lahaa ambalaas ambalaaskii degmadu wuu fadhiyaa oo dima shaqeynayo waxaana u fadhiyaa markaan xogta raadiyey amaan degmada aan wareystay xaaladdiisa wax yaroo aan aada ba weyneyn oo badnayn inkastoo ambalaasku dee muddaba in badan baa shaqeynayay kaloo aan fariintan diraya ay tahay in ummadda degmada ku nool ama ilaahay ka beeray inay ogaadaan contributionka anigoo si gaaro speciala doonaya halkan inoogu mahad celiyo ururka la yidhaahdo Bilodige Development Trust oo horumarka degmada ilaa iyo markii waddanka lagu soo noqday gacanta ku hayay waxbarashadiisa caafimaadkiisa iyo horumarkiisaba waxaan kaloo doonayaa inaan halkan yana uga mahad celiyo dadkii gacanta ku lahaa ama fikiray ama hamigoodu ahaa inay Bilodige واو اسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها